aaminsan maanta dagaalada soomaaliya ka jira haddii la heli lahaa haween udub leh oo isku xiran oo aqoontooda dhisan tahay dhibaatadana inay waddanka ka bixin lahaayeen maba dareemayaan sida haweenka u dareemayo oo ay uga maqan tahay nabadda ragga ugama maqan midda nabadaynta ah ayaa teena annaga mid colaadaha kale isma tirino